bulshada reer Soomaaliland meel kasta ay joogto waxaan halkan salaan uga dirayaa in qof kasta bashbash iyo barwaaqo ku noolaado ilaahayna aan ka barino inaynu wadajir ku gaadhno guulaha qarankan higsanayo oo ay ugu horreyso aqoonsiga wada noolaanshaha is-aaminaadda iyo isfahamka guud iyo u hoggaansanaanta inaynu noqonno qaran u hoggaansama sharciyada ay dhigteen ee dowladnimada lagu yahay. Haddaan qodobka labaad uga gudbo, waxaanu soo dhoweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi ay shalay kaga dhawaaqday go'aamadeedii. Waxaanu si buuxda oo milgale u soo dhoweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi. Qodob kasta iyo xaraf kasta iyo qaab kasta oo ay u dhigtay, sababtoo ah meel ka dambaysaanba jirinba. Waxaan halkan kelmad ka odhanayaa, halkan waxaan ka hadlay goobtan aynu taagan nahay 12-kii bishii 12-aad 2020. Waxaan ku dhawaaqay iyadoo xeerarku la raacayo xeerarka waddanka iyo xeer 14 in uu ummadda reer Soomaaliland siinayo in 10 sannadoodba mar la fura ururada siyaasadda, iyadoo la raacayo xeerkaasina way furan yihiin ururada siyaasadda. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhashay kulayl hadal buuq aan yaray. Waxaa loo gudbiyay maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahayd sidaynu wada ognahay waxay ku dhawaaqday in ururada siyaasigii furan yihiin iyadoo la raacayo xeerarka iyo qawaaniinta qarankani leeyahay. Waa la soo wada dhoweeyey. Xukuumadda iyo dhammaan dalkuna waxay ka mid yihiin kuwa soo dhoweeyey, asxaabtuna way soo dhoweeyeen. Waxaa isweydiin mudan oo la rabaa bal in la isbarbartaago. Waxaa kale oo madaxweynuhu mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa in loo arki karo in wasiirku meel dhow ka soo dheegtay hadalkee. Waxaa madaxweynaha qaranku 2 jeerba isaguna 2 goobood kaga hadlay in xeerka loo hoggaansamayo oo xeerka 14 uu ummadda reer Soomaaliland siinayo xuquuq ah in 10 sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda waqtigeediina la joogo. Markii maxkamaddu ku dhawaaqdayna waa la soo wada dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Isweydiintu waxay tahay kulaylkii hore ee faraha badnaa iyo go'aankan sida deggan loo qaatay maxaa sababay? Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu berrito u ambabixi doonaa magaalada Addis Ababa isagoo ka helay dowladda federaalka Itoobiya martiqaad rasmi ah oo uu kaga hadlayo danaha ama lagaga wada hadlayo danaha u dhexeeya labada dal. Rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo dalka hogaamin ka raba ayaa ereyo deelqaaf ah ku hadlayay oo aan looga baahnayn in bulshada dhexdeeda iyo mas-uuliyadda qaranka cidda ama haybadlaha koowaad ee dalka ee qarankani maamuusay ee ummaddu dooratay in ereyo noocaas lagu isticmaalaan. Laakiin waxaan odhanayaa ummadda ayaa qofka sheegi doonta
ama umada ayaa kala saari doonta qof waliba wuxuu dalkan u qabtay horena ugu qabtay haddana u qabanayo marka dambena uu u qaban doono laakiin xukuumaddu waxay wadanaysaa shaqadeedii caadiga ahayd cidna runtii wax kastaa oo yimaadaana mas-uuliyaddeeda iyo xamilkeeda iyo runtii baa xukuumaddu leedahay aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaynu dhammaan haddaynu nahay ummadda reer Soomaaliland ku faraxsannahay go'aamada maxkamadda dastuurigii ay qaaday wixii ka dambeeyana waxay noqon doonaan kuwo tallaabo tallaabo loo qaado oo hay-adaha ku shaqada leh ayaa go'aamada qaadan doona hadday tahay hay-adda dib u furista ururada siyaasadda iyo asxaabta hadday tahay guddiga doorashooyinka hadday tahay hay-adaha kale ee ku shaqa leh ayaa iyaduna mid kastaa waajibaadkeeda dastuuriga ka fushanaysa goobteeda iyo meesheeda iyo waqtigeeda waxaynu isku ognahay guul iyo gobonnimo iyo wada shaqayn iyo qalbi wanaagsan iyo inaynu noqonno ummad reer Soomaalilana oo meel wada jeeda ee aan kala jeedin qofka danta qarankana laga hormariyo danta gaarka marka aynu danta qaranka ka wada shaqayno ayaynu danta gaarka ana ee qofkuna markaasay imaanaysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.